dariiq ilaahay og yahay oo xalaal ah oo khayr leh haddaa dhimanaysa ku dhimo adoo cararaya oo sii jeeda yaa fitada lagaadin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida reer galmudug ay isku abaabuleen muddada hadda aan joognay aan arkayno sida dhinac walba oo reer galmudug ay isku abaabuleen oo isugu abaabuleen sidii looga hortegi lahaa nimankaas nabadiidka ah argagixisada ah sidii looga hortegi lahaa. Arrintaasoo waan la qaadanay waana soo dhoweynay qaybtayadana waa ka qaadanaynaa haddaan xamar joogno iyo haddaan gobollada nahay iyo haddaan dhammaan degmooyinka reer galmudug nahay saasaan isku warsannay. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen waa ilaahay hadduu idmo hawshaasi waa noo madasha iyo meesheedii iyo qof walba kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato. U malay maayo wax hadda rajaahoo laga sugahayo oo aad ka sugaysaan oo ah way soo fiicnaanahayaan waa soo daahirahayaan waa raysanahayaan na inuu rajo ka qabaayo waxa weeye arrinta nimankaasi cad xun weeye waa cad xun oo ummadda ilaahay agtooda ka dhex abuuray. Cadka xunna in la gooyo maahane kansar weeye in la jaro maahane ama muxuu lafaha markuu u dhaco kansarku meel xun gaaro waxba lagama qaban karo. Taas marka maxaa looga bixi karayaa in iyadoo la midaysan yahay ilaahay la tala saarto qof waliba meesha uga aadan yahay inuu ka aado. Isdaluuc iyo dhuudhuumasho iyo geeda hal isku aadiye iyo aniba ayaartan hal ii kaadiye iyo adiba ku daynaya haddii aad aad xoogaa ka gabato adiga ma hogtaa guriga inaysa kuugu imaanayn. Nimankaasi waa iska dhicin qof waliba qaabku ula dariiri karo qofkii qori kula dariiri kara qofkii diin kula dariiri kara qofkii dhaqaale kula dariiri kara qofkii siyaasad kula dariiri kara qofkii nimanka dagaalkoodu maahan qori kaliya maahan. Waxaa lisabada waxaa tiraa haddaad dhimaysa dhararka waa laiska duwaa war waxaad yeeshaan si dariiq ilaahay og yahay oo xalaal ah oo khayr leh haddaad dhimanaysa ku dhimo adoo cararaya oo sii jeeda.